أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله العظيم الذي لا يقال أين كان ولا كيف كان ولا متى كان، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلامك بعدي إن شاء الله تعالى إلهي وحونا وافجيي إن أن أكلنا سيدا ماشي إذن كوكو قرنبا عشر كيني لباد همزية الإمام البوصيري رحمه الله رحمة واسعة وأسكنه فصيح جناته. عشر كاس لباد كتابك السيرة إمامك أو ندميي oo ka dhigay gabay oo hamziye lagu magacaabo. Sida aan la socono isbuuc hore waxaan ka soo hadalnay furfurashadii oo baraacatul istihlaal ah oo muqaddamo oo ka dhigtay iyo nasabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wilaadadii. saddexdaas noo suurta gashay inay hal marna isku kan raacaan. insha Allah maanta intii karaankeenan aan ka wadi doonaa, laakiin haddana waxaan ka bilaabaynaa nuugmadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, radaaci nabiga calayhi salaatu wasalaam. marka soo dhawaada insha Allah taala duruusahana sii sheer garay walaaliinka la qaybsada sii gaarsiye. Sayyid Imam Busayri markuu meeshan soo gaaray wuxuu leeyahay وبدت في رضائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء إذ أبتوا ليتمه مرضعات قلنا ما في اليتيم عنا غناء فأتته من آل سعد فتاة قد أبتها لفغرها الرضعاء. saddexdaas imaamkaasaa israacsiiyey. qasiidadu waxay ku macaan tahay qofka markii macnaheeda uu dhageysanayo markay bilaabato gabayga hadduu dhammaado inay wada dhammaatay maahan. waxaa laga yaabaa gabaygaas gabayga kusii xigo inuu haddana gabayga sii sharaxayo, kan kusii xigo gabayga inuu sii sharaxayo. imaamka balaaqadiisa meesha gaarsiisneed waay, asoo u kala dab qaadin labada gabay ayuu isku sharaxay. marka saddexdaasaan isku macnaynayna hadduu ilaa yirahdo, maadaama iska macna ag dhow yihiin ee kulligood ku saabsan yihiin mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nuugmadii kala kulmay. wuxuu leeyahay imaamu albusayri radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wabadat fii radaacihi mucjizaatun. wabadat waxaa daahiray oo muuqday fii radaacihi nabiyullaahi muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nuugmadiisa dhexdeeda waxaa daahiray ee muuqday mucjizaatun, waxyaabo amar khawaarul caadaada oo qof walba aan ka dhici karin oo mucjizo ah ayaa muuqday uu yidhi. laysa mana ahaanin khafaa-un wax qarinayana ma jiraan fiiha mucjizadaas dhexdeeda wixii daahira ku qari kara canil cuyuun indhaha ka qari karo. yacni waa qoraxda oo sacabaa la saaraa la yidhi camal. qorax haddii sacab la saara ma qarsoomayso. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi imaam busayri markii la dhalaayey waa ka soo sheekeynay wixii ka daahiray oo irhaasaad ahay iyo mucjizaad. hadda marka wuxuu usoo qaatay dhalashadiina inay mucjizo daahirtay. mucjizana sidaan ku naqaano inta badan waxaa loo isticmaalaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ay xasishay bicthadiisii 40 sano uu gaaray ee lasoo diray. marka nabiga markii la nuujinayo wuu yaray, maxaa mucjizo uu yiri? wuxuu u yiri culammadii hore oo zamankiisii joogtay waxay dhihi jireen irhaasaadka iyo mucjizaadka kulli waa amrun khaariqun lilcaadaati. saxna waay, amrun khaariqun lilcaadaati maadaama yihiin waxaan dhihaynaa dheen kulligood waa mucjizo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. marka irhaasaadka in mucjizo lagu tilmaami karaa meesha kaaga muuqato. meesha irhaasaadkii looga tilmaami lahay karaamo laguma tilmaami karo. karaamo waxay ka sugnaataa weliga oo maxfuudka ah, laakiin ambiyadan ilaahay macsuumiinta ah intaan lasoo dirin wixii ka dhacday irhaasaad ahaayeen mucjizahana waa loo qaadan karaaho. irhaasaadka iyo mucjizaadka waa isku aabay isku hooyo, wax ay kala yihiin oo gooniya ma jiraan. marka mucjiza hadduu yiri saasaad u qaadanaysaa waay, waagii hore saasaa loo qaadanaya. kadib culamada mutaqadimiinta waxay dheheen hala kala qaado, maadaama ilaa 3,000 oo mucjiza nabi ka sugnaatay la yiri. marka 3,000 markii la tiriyo marka qaar irhaasaad soo galay. marka irhaasaadka nabiga mucjizada waa lagu daraa waan laga reebaa, sida mutaqadimiinta ay ugu dareen mutaakhiriinta ay uga reebeen. wabadat fii radaacihi waxaa soo daahiray nabiga la nuujintiisii dhexdeeda mucjizaatun mucjizada soo daahir. mucjizaadka faacilu badat waay. laysa ma aha inuu dhahay khafaa-un wax qarinaayana ma jiraan oo ma qarsoomayso
fiiha mucjizaadkaas dhexdiisa canil cuyuuni indhaha wax ka qarinaayo male, indhaha ka qarsoomaan wax iska cad waayo u dhahay. waaya imaamkaa marka sii caddaynayo markaasu wuxuu yidhi id wakti ayay mucjizadaasi ay soo daahirtay abadhu nebiga calayhi salaatu wasalaam ay diideen liyutmihi nebiga agoonnimadiisa darteed murdicaatun gabdhihii wax nuujinay way diideen, waxay dhaheen agoon waaye, annaka agoonna uma soo bixin. waaya qulna markaas gabdhihii warkay sii wateen waxay dhaheen sababtu maxay tahay, qulna gabdhihii waxay dhaheen maa fil yatiimi cannaa hanaa, annaka agoonka wax noogu sugan oo dheefa malay dheheen. agoon sidiisa maxaa naga soo gelay, maxaa yeelay wiilka ay qaada rabaan ay nuuji rabaan waxay rabaan aabihii inuu u shaqeeyo oo aabihii ay bisha markay dhammaato ujro ou siiyo. marka nabiyullaahi maxamedna waa la soconaaho walamaa tama min xamlihi shahraani calaa mashhuuri alaqwaali almarwiya tuwafiya bilmadiinati almunawarati abuuhu cabdullah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. nabiyullaahi maxamed isagoo loo bay caloosha hooyadiisa aamino ku jira nabiga u dhintay, marka asoo agoonahu dhashaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. id waktiga mucjizada soo daahirtay dhe marka abadhu nebiga ay diideen liyutmihi agoonnimadiisa daraaddeed murdicaatun gabdhihii wax nuujinayay ma nuujinayna dheheen. qulna waxay dhaheen maa fil yatiimi agoonka dhexdiisa annaka nooguma sugno cana annaka xaggeena canaa-un wax dheefa, maxaan ka dheefaynay dheheen, waxaan ka helayna male. marka waxay dheheen nagu shartira ma rabnay. waxaa la dhahaa marka dhulkan oo bani sacdi gabdhaha ka imaan jireen, gabdhahaasi imaanayo waxay u imaanayaan mako, gabdhaha joogo quraysh ayaa waagaas caado waxay u ahayd inaysan ilmaha nuujin laakiin ujre ay ku bixiyaan, ma nuujinayaan ujray ku bixinayaan. waxay dhaheen marka ilmahaas aan soo qaadano oo aan nuujino si aan ujro uga helno. markay yimideenna waxay dhaheen agoonkan annaka ma rabno. waxaa soo baxda maalintaasaa la yihahdaa ilaa iyo 40 gabdhood ay ku jirto asayida xaliimatu sacdiya radia allahu canha. waa ku tegaynaa sheekadeeda. waa yahay markaasu wuxuu leeyahay imaamka faatathu min aali sacdin, waxaa ka timid oo dhahay oo uga timid min aali sacdin reer aala sacad dhulkii ay deganaayeen waxaa ka yimid fataatun gabar qiimo badanaa ka timid qad xaqiiqee abadhaa way diideen gabadhi lifakrihaa ayada fakrigeeda iyo danyaradeeda iyo tabaaluceeda ay u diideen alrudacaau ilmihii la nuujinaya ehelkoodii. hadaaya murdicaad waxaan dhahnay gabdhihii wax nuujinayay, alrudacaat waxaa dhahaysaa cunuga la nuujinaayo ehelkiisi. cunuga ehelkiisi waxay rabaan gabar isku kawisaho oo barwaaqada iyo nicmada iyo caanaha ay ka muuqato, gabar ay baahi ka muuqato oo tabcaana oo cagabarara. waxay dhaheen annaka waxay noo qabanaysa ma leh. bani sacad abaaraa ka dhacday, abaar bacanay ku timid, dameerka soo waday waa soo daahiyey, dameer tabcaan u ahay oo baahi ka muuqato. asayida xaliima sacdiya radia allahu canha markaas aaday u danyareed fakriga ka muuqday iyo saboolnimo. marka dadkii maka jooga waxay dhaheen annaka naagsaana oo ayadii dameerkeedba isqaadi la-yihiin cunug u dhiiban mayno. waa wuxuu ilaahay waafajinaya. mar waxaa jirto fakriga amba jirada amba dhibaatada oo ilaahay ugu talagalo inuu qofkan cizi sharaf ugu korsiiyo. sida sayid imaam buuseyri oo kale markuu jiraday ay dacal u waayeen ay irid u furi waayeen dhaqaatiirtii, wuxuu ku fikiray nabiga inuu ammaano calayhi salaatu wasalaam. wa mundu alzamtu afkaari madaa'ixuhu wajadtu likhalaasi gayra multazimi watowliya sayid imaam buuseyri wuu ku caafimaaday. haddana waxaan dhahnay hamziyad wuxuu u dejinaa mahadnaq oo ka mahadnaqaaya caafimaadki. fa atathu way uga timid min aali sacdin reer aala sacad xaggooda fataatun gabar qiimo lahaad ka timid. waa fahmi kartaa xaliimatu sacdiya marka hadda la sarbeeba. qad xaqiiqee abadhaa gabadhaasi waxaa diiday lifakrihaa danyaradeeda iyo fakrigeeda darteed alrudacaau ilmihii la nuujinayo waalidkood waxay dhaheen gabar saan u tabaaleysan waxba noo nuuji mayso. saddexdaas beed marka qaabkaasi ku socdeen. saddex kaleo marka haddana imaamka hal mar isku xujiyey. wuxuu leeyahay marka ardacathu libanahaa fasaqatha wa baniiha albanahu nashaau asbaxat shuwalan cijaafan wa amsat ma biha shaa'ilun walaa cajfaau asbaxa alcayshu cindahaa bacda maxlin
id qadaa lilnabiyi minhaa gidaau. saddexdaas wadana sayidi imaam buusiri isku xujiyey radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. waaya muxuu dhahay marka ardacatu asayida xaliima sacdiya waa gabadhii maanta dhan la sarbeebayay. asayida xaliima sacdiya waxaa lahaa asayida xaliima binta abi duweyd bin cabdillaahi. sacadka la sheegayo waa jadkeedii sagaalaad, sagaal aabbay ka tirsanaysaa. meesha nabigeena calayhi salaatu wasalaam quraysh oo ka tirsanaya 9 ilaa 10 ay ka tirsanaysaa. marka waxaa ku cad quraysh ma ahayn, reer bani sacad quraysh maahan, magaalada makana way ka baxsan yihiin. marka waxaa la yidhahdaa haddana asayida xaliima sacdiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirsiinadiis kulligiin waa xifdisantiin ilaa cadnaan waxay uga soo dhacaysaa mudar, yajtamicu nasabuha hiya wa rasuulu llahi muxamed sala allahu alayhi wasalama fi mudar. culmau siirasa sidhaan mudar nazaar macad cadnaan, reer cadnaani wax ka tahay marka. laakiin quraysh waxa ah wixii soo galo fihir, wixii soo galaa quraysha fihir maahan uma dhowo xataa. waxay ka soo gashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam cadnaan 20 uu ka tirsanayay, 4 bisii xag kaystaa ilaa 6 iyo 10 oday camal a udhexaysa. marka meesha sacdi waxay ka tirsanaysaa 9. asayida xaliima sacdiya radia allahu canha. marka asayida xaliima sacdiya muxuu imaamka afka ugu dhuftay ciyuuba markuu nuugmada ka hadlayay. asayida xaliima sacdiya keliya maa nuujisa maya, asayida xaliima sacdiya nuugmadii nebiga ay ku caan baxday inta badan nebiga ayadaa nuujisay. waata leeyahay imaamkii weynaay barzanji kitaabkiisa cadirka waatuu leeyahy wa ardacatu umuhu ayaaman uma ardacatu thuwaybatu alaslamiya. in la xaqire maahan, laakiin maalmay nuujiyeen. asayida aamina maalmay nuujisay, cunugaa ogan waa haysay isdheysay. awogiis cabdulmudalib waxuu dhaha marka gabdhaheyna kulligood wax ma nuujiyaan, caadadeyna qurayshaa tahay, cunug waa dhiibeynaa. cabdulmudalib baa noolaay nebiga awowgiis amba abkowgiis. nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale waxaa nuujisay thuwaybatu alaslamiya oo hadda kahor abulahab uu xoreeyey. markii nabiga waa u dhashay intay u sheegtay tiri walaalkaaga cabdullahi u dhintay wiilaa u dhashay tiri. markii shifaa nabiga ay ka sheekeyaysa cabdulmudalib ay uga sheekeyaysa ayadana abulahab ay uga sheekeysa. maalinkaas waxay ku gaartay xornimo. marka thuwaybatu alaslamiya ayadana way nuujisay. sayidii sheekh cabdi radia allahu canhu waatuu leeyahay wa ardacat ilumu 7 kada thuwaybatu qad baasharat awala. nabiyullaahi maxamed hooyadiisaa 7 jeer nuujisay. sidoo kalene thuwayb waa nuujiso yiri. xaliimatu thaalithatun qad xawaat. markii saddexaad ee nuujiso yiri, laakiin waa soo koobtay, cid uga dambeysa male. sayida xaliima sacdiya ayaa markii ugu dambeysay aa nuujiso u leeyahay. xaliimatu thaalithatun qad xawaat wanaalat bikhidmaatihi manzila. nabiyullahi maxamed u adeegitaankiisa iyo nuujintiisa manzil fiican ugu gaartay asayida xaliimatu asacdiya radia allahu canha. marka mansabadii ugu gaartay hadda laga hadlaa fiiri. marka ardacatu nabigee nuujisay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi libaanaha ayada caanaheeday nuujisay. caana ma laheen, naaska midigtaha u dhigtay, naaska midigta waa iska dararay. nabiga waa nuugay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. isla marka ayada xataa waa isla yaabtay. nicmatulfushuuqa waa iska yimidba cunugii inta maka aan laga bixin. hadday sii gelaysa bani sacadne, bani sacadoo roob da-ay isla markii coos dhashay, xoolaheedii tabcaanka ee cooska daaqeen ee caana ka da-ayaanay tagta bani sacadne. ardacatu waa nuujiso yir buusayri. marka nabiga nuujisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. nasiib badanaa xaliima sacdiya. libaanaha caanaheeday nuujisay, fasaqatha ayadana waxaa waraabiyey, wa baniha wiilaheedana waraabiyey, ashaa-u arigii ayaa waraabiyey, albaanuhuna caanuhoodii waraabiyeen. oo ariga guriga ay uga soo tagtay. shaa-u waa jamcu shaatin. shaatin haddii ridda jamceeda waxa waaye shiyaah iyo shaa. marka shiyaah hadduu shiiqa ka dhigaad waa dareemi kartaa hamsiyada meesha ka baxayso. ninkaana waa sheegan inuu nin caadi yahayn. xikmad iyo aqoon a ilaah iskugu daray sayidi imaam albusayri. amhaajkiisa allah noo badiy waxyaab loo ahay. ardacatu nabigay nuujisay libaanaha caanaheeda, fasaqatha ayadan waxaa waraabiyey sacdiya xaliima sacdiya la waraabiha iyo wa baniha wiilasheedaba ilmaheedana waa baahnaayeen. ashaaw arigiyaa waraabiyey, albaanuhuna caanay ka waraabiyeen. caanay nabiga siisay, ayadan caanaan la siiyey. uu kasii jawaaba markaas imaamka wuxuu yihi asbaxad waa beriisatay amba way ahayd, labadaba waa laga macneeyaa. shuwalan kuwo waxay ahaayeen caano dhan aan laga sugayn oo guray. shuwalanta dadka baadiyaha jooga geelida waxay ku magacaabaan geela markuu guro oo dabada taagto. laakiin annaka waxaan naqaanaa jirto oon kulligeen aan heshiis ku naha, waxaan leenahay shuwalan waa kuwa guray. waawan waa shidee bitashdiidil waawi. shuwalan waxay ka timid shaa'il. waayo waa kuwa guray oo cijaafan haddana caata ah ay ahaayeen.
wa amsad way galabeysteen haddana way naqdeen way ahaadeen galabtiina maxay naqdeen maa bihaa maa fiiha maba ku jirto u dhahay shaa'ilun wax gurina kuma jiro walaa cajfa wax caataana kuma jiro fa biqudrati araxmaan alaysa allahu biqaadir bala ilaahay awoodiisa saasa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam irhaasaadkiisaba nabiga lagu ajidaba intaan lasoo dirin waayahay wuxuu ka hadlaa hadde mucjizadii oo dhahay ridaaca nabigan uga hadlaa oo weli wadaa imaamka markaasaa qaabkaasaa looga qaata hadleeda asbaxad way waa berisatay shuwalan xaal ay tahay ou dhahay mid gurtay oo wacijaafan haddana caata ah wa asbaxad wayna galabaysatay oo galabtina waxay naqatay maa bihaa maa fiiha dhexdeedaba kuma jirto dha ariga haddii la soo aado iyo xoolihii meesha jooga shaa'ilun wax guray ma leh walaa cajfan wax caataana ma leh maxaa laga wadaa kulligood candhadooda aad darartay fa aksaba cayshuhaa bacda almaxli qabla alcashiya cadirka waatuu dhahay wadarra tadyaha bidarin darin albanahu lyamiinu minhuma wa albana alaakharu akhaahu kulli way istarjumay siirada qaabkaasuu sheekh cabdi celina uu gabyey sheekh cabdiraxmaan celi raxmat ullahi caleyh waayahay markaas imaamka muxuu yihi marka aksaba alcayshu cindaha bacda maxlin ilan saddexda gabi waa isku xiran yihiin aksaba alcayshu wuxuu yihi markaas barwaaqa sooran ayaa yimidoo noloshiyaa barwaaqowday aksaba alcayshu caysh waa noloshii aksabana waa barwaaqadii aksaba alcayshu noloshii ayaa barwaaqoobay cindahaa asayida xaliima sacdiya agteeda bacda maxlin ay bacda shiddati jadbin abaartii darneed ee cagabararteed ka bacdi waxaa yimid barwaaqa sooran nolol fiicanay gashaba waayahay id wakti ayay barwaaqa soorantaasi ay gashay hadaa linabiyi saara linabiyi alacdam nebigii weynaay oo u naqday ghidaa'un dheef oo u naqday minhaa xaliima sacdiya hadday nabiyullaahi moxamed heshay barwaaqay heshay waay ilaah yaa la maaga barwaaqo yaa id wakti hadaa linabiyi nebiga oo u ahaaday alacdam ee weyniga badan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ghidaa'un dheef oo u ahaaday waa masdaru hadaa ghidaadu jamceedun waa aqdiya wuxuu u ahaaday minhaa xaliima sacdiya xaggeeda dheef ayuu u ahaado leeya marka yalahaa minatun laqad ducifa alajru calayha min jinsiha waljazaau waaya kelikadii usoo tuuraa markaan xabaddan keligeedaa macnaheena buuseyri wuxuu yihi radia allahu canhu yaa lahaa minatun alla maxay galla tahay yaa lahaa min cajabin waatu hadda kor dhahay sayidii sheekh cabdiraxmaan celi markuu ammaanaya sayida faadimati rasuulilah marka waxaa leeyahay marka yaa lahaa minatun alla maxay tahay gallad abaal weyn ee ku leedahou leeyahay laqad xaqiiqee lawallaahi qad xaqiiqee duucifa alajru ajirka waa loo labalaabay waljazaau abaalmarintana waa loo labalaabay calayha xaliima sacdiya ayaa loo labalaabay min jinsihaa jinsi camalihaa waxa ay samaysay jinsigeeda xaalayta maxay samaysay nabiyullaahi moxamed caanay siisay arigeedii caanaa ka yimid caanay cabsooma dhihin ha kii caatahay waa cayilay kii gurnaay caanaa ka yimid barwaaqadii oo marka wuxuu rabaa marka in tacajubka asiga xaggiisa uu ka qabo inuu cabiro ila nina cabiri kara way maana saddexdii gabayii hore ayuu ka wadaa inuu la yaaban yahay wixii dhacay yaa lahaa alla maxay tahay u dhahay minatun gallad iyo abaal maxay tahay lawallaahi qad xaqiiqe eh duucifa alajru ajirkaa loo labalaabay waljazaau abaalmarintaa loo labalaabay calayha xaliima sacdiya dusheeda wax ay samaysa darteed min jinsihaa maxay samaysa marka min jinsi camalihaa waati carad kuma maahaan aljaza min jinsi alcamal qaniya kaa fujiso wuxuu dhaha marka min jinsihaa min jinsi camalihaa khidmadii iyo shaqadii nebiga ee u qabatay jinsigeeda muxuu ahay caanay siisay caana heshay u dhah soo dhawow marka cajabka marka uu ka baxshay ayaa saas ah sayida xaliimatu sacdiya radia allahu canha gabar sharaf lay ahayd sharaf uu ilaahay la maagay falamaa saqathu sala allahu calayhi wasalam nabiga markii ka waraabisay min labaniha ayada caanaheeda saqa allaahu min labani shiyaahiha ilahay wuxuu ka waraabiyey aryaasheedii gurnaay caanahoodii ayadan ilaahay ka waraabiyey tacajubkaasoo marka ee siirada ay qoreen ayuu imaamka tacajubka wuxuu ka cabiray marka beydkan uu ka cabiray waayah وإذا ساخر الإله ناسا لسعيد فإنهم سعداء ساسو لي هذا ويه وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء لما سخر الله إلهي مركو أسالي حليمة سعدية لخدمة سيدنا محمد
nabiyullaahi maxamed inuu adeegto markuu u saqiray haye oo xaliima sacdiya shaqo fiicanay qabatay fa inahum sucadaau noqdeen wa idaa waktigii sakhara ilaahu ilaahay oo u sahlo oo u fududeeyey oo u fududeeya dheh unaasan dad lisaciidin mithaali laga wadaa lisaciidin likhidmati saciidin axad wanaagsan ee dhuroobay oo ilaah agtiisa qiimo kule u adeegitaankiisa iyo caawintiisa markuu ilaahay u saqiro fa inahum dadkaasi sucadaawun waxay naqanayan dad dhuroobay kane oo liibaani saasuu ka cabiraa marka nabiyullaahi maxamed ay u adeegtay oo saciid ah ayaga dhan maxay noqdeen saciid maxaa yeelay sacaadatu daariin ay ku heshaa sayida xaliimatu sacdiya way soo islaamtay oo islaamnimay ku dhimatay jasadeedana waa dareemaysaa adduunsi u barwaaqaysatay qof asagoo gaal ahaay nabiga intay nuujisay waa dareemaysaa nabiga lama soo diran fitray ku jireen nabiga islaamnimadii markuu shaaciyani islaamnimadii qaadatay islaamnimo ku dhimatay maxaa yeelay sanadkii 9 ee hijrada dhimatay la waxay ku duwan tahay baqiic السيدة حليمة السعدية رضي الله عنها وإذا سخر الإله أناسا إله دودد أسخر لسعيد لخدمة السعيد فإنهم أيضا سعداء إلا هذا سعتار انت وحسك سعداء دد وناكسن هدي أجعلاته وديكتو أديكنا سعيدا نغني دد حونا دا كدور إلى فليسو وكدور أردو وحبختي وحان أو إلى أكتس عن قيمة كلهن أديكنا هلسا كجرتا إسلالي وآيه حبة أنبتت سنابل والعصف لديه يستشرف الضعفاء حبة كحبة ويولي مرك عبروا كبحيها مركز محاوية مرك هذه الفعلة القيمة فعل كان وناكسن أو خدمة النبي الله محمد السيدة حليمة أسمى يسي ها حبة كحبة وحبة مزجاء بحبة قليساء تغانبة وحيرتها وحبة أوكله حبة داسو أنبتت صور لسي سنابل sabuulyaal dhowr sabuulay soo dhalisay ee lamid towdha walxaal alcasfu buunshuhu amba alcasfu sabuulka ka casfin ma'kuulin sabuul laga wadaa sabuulka oo kale oo ladayhi sanaabishaas agtooda yaalni yastashrifu ee feel ugu jiraan ay sugayaan adducafaa dadka taagta daran ee xaba aanan haysan dadka fuqarada ah ee shiidka ah ee xaba aan haysan waxay feel ugu jiraan xaliimatu sacdiya nicmadeeda caanaheedii la wada sugaabiya khayrkeeda marka fiiri hal xabad haddii meel lagu abuuray sabuulyaal ay dhaliso sabuulyaas ay dhalisay meeqa ay wadataa bal ah beerta dhan wada balay naqanaysaa dadka masaakiinta marka waxbay kuu soo raadsayaan ilaahu rabbi raxmaan sabuul hal sabuuloo kaa dhaco hal sabuuloo adig kaa qalloocday jawaankaaga ka buuxsamay waxbay iska sugsugayaan marka wuxuu dhaha xaliima sacdi hadday shalay baahneed hadda ayadaa masaakiinta feer usoo galeen oo ka cabiraa marka haadihi alficla ficilkan qiimaha badan oo lisayida xaliima u sugnaaday xabatun ka xabatin waa hal xabadoo kale xabadaasoo anbatad dhalisay sanaabila sabuulyaal dhalisay walxaal alcasfu balkune ladayhi sabuulyaasha agtoodan uu yahay yastashrifu miday sugayaan aducafaa dadka aan xaba haysan waayahay wa atad jaddahu waqad fasalathu wa biha min fisaalihi lburaxaau waayahay wa atad waxay u keentay jaddahu awowgiis oo markaas sayida aaminaaba nooleedba waxaa la cabiraa marka waa ku barwaaqowday nabiga 2 sanay soo haysatay nabigu way soo nuujisay malaa'igta ilaahiyaa timid ee rabto cadka xun ee ka jarto marka xoogaa way cabsatay wax badan ay dareentay sayida xaliima marka waxay sir cunugan maba ka maarmaysid oo waa jeceshahay oo reer bani sacad oo dhammaa barwaaqo hela markuu sacad yimid laakiin asoo nabadgelyo ah magaalada maka iska geey waatad waxay u keentay jadda abkowgii saasoo ka cabiraam ka cabdulmudalib uu ka cabiruyo hadda maxaa yeelay markay isla joogeen cabdulmudalib iyo sayida aamin ayagaa loo wada keena waay walxaal qad xaqiiqee fasalatu naaskii oo ka go-ay naaskii ka goysay waa markaa nabiga alayhi salaam 2 sana u dhamaatay way ka goysay walxaal bihaa fiiha ayada dhexdeedaba alburxaaw dhibsasho ee ugu sugan tahay min fisaalihi nabiga la goyntiisa nabiga naaska in laga gooyana waa dhibsanaysaa wax lagu farxi kara maahan ila nabiga naaska intuu nuugaya carigadna wuxuu ahaa barwaaqo sooran waxay is leedahay nabiga hadduu kaa tago yaa barwaaqay nuura kaa tagtay nuuray ka dareenta waaya waatad waxay ula timi jaddahu awowgiisii ula timi cabdilmudaliba walxaal qad xaqiiqee fasalathu naaska ay ka goysay sayidka maxamedka ilan 2 sana u dhamaystay wa bihaa dhexdeedana waxaa ugu sugnaado dhahay xaal ugu sugnaaday alburxaaw dhibsasho min fisaali naaska laga goyntiisa nabiga laga goynayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ku faraxsan tahay ma ahayn beedkan kalena soo la socdaa 3 bilood dan imaamka isku xujiyay marka
id khaadabat bihi malaa'ikatu llahi fadannat biannahum quranaa'u id axaadat aadhaysa cafwan id wakti ayay ula timid axaadat bihi sayidka muxamedka oo ay gelisay malaa'ikatullaahi ilaahay malaa'igtiisa oo ay gelisay fadannat sayida xaliimaha markaasi waxay u malaysay wax laga cabsado waaye biannahum ay annahum bacd waa zaa'ido inay yihiin quranaa'u shayaadiin maxaa ciyaala soo la ciyaaraya malaa'igta daftay meel duuray geysteen xabadka ka jeexeen malaa'igta dafitaankeeda wix ciyaalkia isku ololay sayida xaliima sacdiya qeeldaan u geeyen waxay dhaheen cunugeega waa la laayahay nebigu waa la soo celshay alayhi salatu wasalaam asigoo lasoo sharootiyey xaalkiisa uu fiican yahay marka waxay siri waxaan shayaadiin miya ilan qofkii ma oga waana malaa'igta ilaahay marka waxay siri cunugan la xusli xilligaasay geysay xilligay geysay ayuu imaamku cabira id waktigii geysay nebiga alayhi salatu wasalaam axaadad bi nebiga oo ay gelisay ee koobtay malaa'ikatullahi ilahay malaa'igtiisa fadannat way malaysay asayida xaliima biannahum waxaas koobay bacd waa zaa'ido waa yahay waxaa laga wadaa maalan annahum camal ha quranaa'u shayaadiinna yihiin beedkan saddexaad uu ku daray marka saddex iskugu xiraa marka sababtii uu geysay ayaa saddexdaas beed ka dhasheen marka geesmada ay geysay wa atad markuu dhahay saddex beed israacay ilaa afar oo ka dhigay imaamka wuxuu yidhi wara'aa wajdahaa bihi wa min alwajdi lahiibun taslaa bihi alaxshaa'u wara'aa markaasi wuu arkay cabdulmudalib ayaa arkay jaddahaa hilowgeedau arkay bihi nebiga uu hiloobayy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaliima sacdiye iyo wixii dhex maray waayo iyo cabdulmudalib markii cunug iska keenaysay wara'aa wuu arkay cabdulmudalib wajdahaa hilowga yacni jaceelka zaa'idkaa hilow la dhahaa wajdiga bihi nebiga uu hiloobayso wa min alwajdi u leeyahy marka imaam busayri hilowga waxaa ka mida lahiibun holaca ka mida taslaa hurinaayo bihi alaxshaa'u bihi sababulhiibkaas al axshaa'u mindhicrada hurinaayo war wuxuu yidhi boholowga waa kala daran yahay hilowga mid waxaa jiro qofka biniaadanka hadduu ku dhaco qofkiiba oo miir daboolmaayo laabtiisa ay ku shidmayso dha holac jaceelka zaa'idka u ka cabira marka jaceyl zaa'id oo saas ay nebigu qabtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wara'aa waajdahaa bihi wa min alwaajdi lahiibun taslaa bihi alaxshaa'u markii la dhahay markaa macnaheeda fahmaysa waa kasii macaantaha marka kaleeto waa yahay wara'aa wuu arkay cabdulmudalib wajdaha hilowgeeda oo arkay bihi nebiga ay u hiloobayso wa min alwajdi hilowga waxaa kamid a min tabciidii ka dhigo shalay naqataa minta carabiga inta badan lahiibun hulac oo taslaa bihi alaxshaa'u taslaa bihi sababulahiibkaasi alaxshaa'u mindhicrada oo holcinayo oo ku shidmayo kanoo kusoo joojiyey marka dhiibista cunugii ay dhiibtay wixii dhex maray oo gabayga oo ka wado atad ilaa iyo faaraqatu waa iswataa marka faaraqatu karhan wa kaana ladayha thaawiyan laa yumalu minhu thawaau faaraqatu nebigay faaruqday u dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh karhan ay kaariyaan xaal ay kaanayso way ka xumeedba aad ay uga xumeed wejdigii iyo wixii oo soo daldalay inay ka xun tahay dham aba iyo burxaawda uu yidhi waa dhibsanaysay waxaas dhan ku filnaa waayin hadduu raba kanoo soo afjaro fasaxad ilaahay siiye xikmad waxau le imaam buseyri markuu gabyaayo iyo markii oo nebiga u gabyaayo isma lahaa jirin markuu nebiga ammaanta uu gabyaayo waxaas xikmad dhaaftay ahaa jirta qof isku dhiriri kara ma jirin yaa samaan maadaa walaadhaa samaa u soo u dhahay camal nebiga nebi la dhirirtami kara male sharafta nebiga sharaf la dhirirtami karta male markuu leeyahay imaam buseyri dadka gabyaayo waa la dhirirtami waay faaraqathu waay xaliimatu sacdiya waa faaruqday waa isdaayen waay nebiga iyada waa kala dhamaadeen maxaa yeelay hilowgeeda markuu arkay culama siira waxay dhahaan wuxuu dhaha wax dhiba male cabdulmudalib haddaa cunuga jacsha iska soo hayso cabaaray soo haysatay haddana malaa'igtaa ku xoonsan mar kaley soo celisay marka kama dambeystii waa la kala baxa cunug waa laga reebi rabaa faaraqatu way faaruqday xaliimatu sacdiya nebigay faaruqday kaariyan xaalay dhibsanayso wa kaana rasuulka wuxuu ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh thaawiyan ay muqiiman mid ku nag ladiha xaliima sacdiya agteeda laa yumallu xaal aan laga daalin athawaau nagaashaha oo min rasuulka xaggiisa lagu nagaado nabiyullaahi moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh agjoogistiisa qof ka daalaysa ma lehen qofka iska haysa la dho nuuri nafaxaad haysata waay marka waxa laga daalaya ma lehen thaawiyan ay muqiiman waaye sayidii shee cabdiraxmaan celi hamziyadiisa qasiidadiisa muxamediyada baxrwaafiga waatuu ku yiri muxamed thaawiyan qad kunta xaqan bimakata qabla bacthika ya muxamed ilaa bacthi a ka sameyso markaa joogtay u leeyahy marka
sheekana thaawiyan tafiir meeshuu gashaday marka faaraqatu way faaruqday karhan kaareen xaal dhibsays wa kaana rasuulka wuxuu ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ladii xalay masaajid agteeda thaawiyan mid ku nagaaday u ahay wa kaana rasuulku wuxuu ahay thaawiyan isimku waa rasuulka thaawiyan waa khabarkii ladiya ku ahay laa yumalu xaal aan laga daalaynin athawaau nagaashaha minhu nabiga xaggiisa lagu nagaado nabiga iska hayso qofkii la dhaho ummadda ilahi oo laga daali kara maahay nabiga alayhi salatu wasalaam marka wuxuu ka hadlaa marka waxyaabihii sawiixi ahayeen nabiga in xabadka ay ka jiixayn malaa'igti marka wuxuu rabaa 3 beed inuu haddana ou barakeeyo sidii Imaam Abu Sir oo kusoo gaabiyo nabiga qalitaankiisa iyo qaabkii loo qalay iyo wixii dhacay mucjizadii dhacday ilaa mucjizan ka hadlaa daasa yiri asaa mucjiza fargashti shuqa can qalbihi wa ukhrija minhu mudghatan inda ghaslihi sawdaa'u ختمته يمنى الأمين وقد أودع ما لم تدع له أنباء صان أسراره الختام فلا الفضل ملم به ولا الإفضاء جائب وحوير مركا سيدي إمام البوسيري شقا والا دنبلي عن قلبه نبي عليه الصلاة والسلام لا فرجر دنبلي مركو يراني dhowr jeera nabiga la qalay xabadkiisa markii nabiga cali la soo diray waa la qalay nabiga cali sallallahu alayhi wasallam markii la dheelminay habeenkaasna waa la qalay saasay dhac ulama wasiira ilaa 4 jeer u badan yihiin shuqa waxaa la jeexay oo dhahay can qalbihi la jeexay oo dhahay nabigeena cali sallallahu wasallam jibriil iyo mikaa'ilna waa dadka waxa sameeyay marka hadii malaa'ikatu leeyahay waa la iska jamci karaa laakiin waxaa la hubaa meesha joogay waa tuu leeyahay barzanji wa shaqqa al malakani sadrahu sharif ladayha wa akhraja minhu calaqatan damawiyya وأزال منه حظ الشيطان وبالثلج غسله عذر كان إن شاء الله مران لفتر كيسان بركينا شق والا جاحي نبي عليه الصلاة والسلام عن قلبي جيسا وأخرج وحا لقلب حي منه قلبي حق جيسا مضغة عد هلبة أو حنجرة لقلب حي عجر انت أفكر لقلية عد كاسو سوداء ومذو عند غسلي مركي لدقى أكتيس حديث النبي كلها صلوات ربي وسلام عليه وحال يقول قوله هاي حيرا لي كانوا ده باف وين أو كجران أو ده باف كان ذهب وهاي biyo waxaa ku jiro dhahay zamzam marka biyaha zamzamka xabadkeeda lagu dhaqay kadibna wuxuu dhahay waa muuliya xikmatan wa iimaanan xikmad iyo iimaan laga buuxsho nabiga saas u sareys xikmad iyo iimaan laga buuxsho nabiga meesha ugu haray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofka aqligiisa mar waxa uu samirbayso xikmatan wa iimaan hadii la inuu wixii fahmay ma fahmin xikmatan wa iimaanan bis adil ugu yiri laakiin waxa fahamtay waxaan fahmin banawi waa lagu soo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shuqa can qalbihi nabiga qalbigiisa ayaa la jeexay وأخرج وحا لغلا بخ منه قلبك نبيك مضغة عد حنجرة سوداء اي مدو عند غسلي مركي لا دقايا لغلا بخ ويا وصي وتا امامك اسيغو عدينا سببي اي قف كسو بن ادم هدا عدكاس waa lagu abuura marka ambiyada ilaahay kulgood waa la jeex waa lagala baxay laakiin nabigu waa loo badiyay qalinka inta malaa'ikta kale oo ka fadli badan yahay oo kale khatamatu waxaa tiin bara ku dhuftay markaas ee sharootay ilaan waa la jeexan dhaan in la xiral raba meesha iska jeexnaysaamay wuxuu yiri sayidi Anas bin Malik nabigan oo qidmay waxa arkoo dhahay tolinki waa arki jiro dhahay meeshii mukhidki tolmadii ay martay waa tolma casriyeysan qofka soo san arkin khatamatu marka wuxuu yiri waxa tiin bari yumnal amini amin waxa laga wadaa maanta si jibriil midigtiisa lagu tiin bari dhahay khatamatu waxa tiin baraysay yumnal amin si jibriilka aminka midigtiisa ayaa shabad ku dhufatay caloosh waa la xiro ka wada ha wal xalaqad حقيقة ودع لجا بوحيي ما لم تدع له أنباء له لام تكجرت عربنا إن زيادة كده إنه ماش كبحن لام زيادة قرآن كان واكب بحدا ولا جلي كرا قبيادي حدنا قبيجا أيا وحون نقلها هاي وحكر كيشنا أو بحر خفيف كي أو بوحي ويلا هاي طبعا هذه إمام قوله هاي ما لم تدعه ضوله هاي ما كلام زائده وكان صدق ما لم تدع له أوير ما لم مرك لام تزايدان كده هنا ما لم تدعه هنا وكمعنى هنا كويه ولا جبوحية ما على جبوحية لم تدعه عن الشاعن عن باو أخبارته شرع الباب بقى وحري عمل واي عد وقات ملي صحافة ده لودي ده لقوا ده وحفا فاين لقى مديبن نبي ولا جاحي يا حري مك ولا جاحي مديكتي سي جبريل لقوا قتمة لقوا حري لقوا شروتي الأكسال لقوا شروتي وقد أودع والحال قد أودع لجبوحية ما لم تدعه وحانا ايسان شاعن انباء ورك لام تلام زياده كريو فعال لما يريد ان كنتم للرؤيا تعبرون لام زياده قران كبوخدا امامك عرك ما كانسن عربي كبوخدا قابكاس او سمينيسا marka macneynaysa sana asraruhu alqitam fala alfadl ملم به ولا الافضاء
waayahay saana waxaa dhooray alkhitaamu daboolkii iyo tiin barihii la saaray asraarahu qalbiga sirriyaashiisi wixii lagu shubaa la ogaa waaye ilan waa la daboolay lama ogaa karo falalfadlu cid furaysana ma leh waayahay walal ifdaau cid ka war bixinaysa oo faafinaysana ma leh waayahay marka wax laga qabo karo ayaa la waaye ku leeyahay markaas xogtaasi ayaa la faafi waayey asaa waxbad laga qabo waaye markaasuu imaam buusiri wuxuu cabiraa sirtaasi marka inaan xaba laga qaban karin sana asraarahu lkhitaamu falalfadlu mulimun bihi walal ifdaa wuu kusoo qatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam ridaaciisi markaas wuxuu leeyahy sana asraarahu sana alkhitaamu khitimitaankii yatiin barihii ayaa dhowray asraarahu qalbiga sirriyaashiisa falalfadlu wax jebi kara male fadla bikaaratan fadla jebin waay falalfadlu wax jebi kara male waayahay walal ifdaa jebinta wax la jebinaya maxay tahay marka wuxuu soo hormayshay khitaamkii wuxuu isticmaalaha markaan lafun wa nashrun mushawashun meeshaan ka dhihi jirna camal sidii ilahi quraankiisa meesha ku yiri yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuhun fa ama aladiina aswadat wujuhum tii dambaysa macnaheedi la soo hormariyey marka falalfadlu muxuu soo hormarshay wuxuu ka wadaa yacni laf wa nashr balaaquu la gala ciyuuba ila wixii isku adkaa rabo soo rakikaadku kala furfura markaas waayahay mulimun bihi cid ogaalaheed ma laho dhahay oo awooddaas haysaba walal ifdaa cid faafi kartane male sirtaasi ha mulimun marka aqoon waa ogaasho loo leeyahay waay mulimun bihi sirtaasi cid ogaahaysa male walal ifdaa wax faafihayana male yaa faafi karaba isla markii xabadkan waa la jeexay waa la dhaqay wixii lagu shuri waa lagu shubay waan la tiimbariyey midad jibriil lagu tiimbariyey waa isku dhamaatay ayadaka allahu biruuxi lqudus nin weynaa tiimbariyey dhakhtarkii oo ugu talagalay ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waan lagu kala baxay wuxuu ka hadlaya nabiga nashadiisa barbaarintiisa wax yar ka taabana haddana ألف النسك والعبادة والخل وتضفلان وهكذا نجباؤه ويه ألف نبي عليه الصلاة والسلام حكى عادة دكتة النسك عمل فل والعبادة عمل فل محل لبض والله كاني نسك أنت بدل محل الله استعمال عملك أو حجك عمرضي عبادة محل الله استعمال صلاة دي صونك الله استعمال ما هنوها لكن وحال إذا ما تعرف تفسير وي لبض عبادة لوا ألف النسك ويه عمل فل أيوك عادة دكتي يوال عبادة عبادة وك عادة دكتي والخلوة خلوان وك عادة دكتي النبي عليه الصلاة والسلام ضفلا حاله يا عنقر خلوه حالك وذا ذكر كده حبها عن الناس في حال ضفولتي السوء عنقر ذكر بعض سوء اسكا يجري بورها قارو حريم ملاص والنبي اسكا وردي جروي واسكا عبادي ساي وهكذا قاب كاسن وحي كسقناتها انه جواب دكا وناغسن بس بيت كان لا سوده مركاس واذا حلت الى هدايه قلبا نشطت له العباده الاعضاء واذا وقت النبي عليه الصلاه والسلام او كعاده دغتي واذا وقت حلت الهدايه هدايه اي دغتو قلبا في قلبي هدي اي دغتو نشطت وحا كو فرعونادو الاعضاء حمنها العباده عباده او فرعون ما كدالايان نبي عليه الصلاه والسلام وتبوسير لي ظلمت سنة من ناحية الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم إلا إيه قوب كيس نبي كبرنا صاد وتجنبينك سيدي أحمد بن حنبل رضي الله عنه يحود دكنا يسدح بقول أو رجعه وبينك الدكنا إلا أسوى يلا معتزلة كتنطق وكان محسوي ساسي تاي أسوى بقول رجعه كسوى جبجبية طبعات يتطبسنا جل إلهي أفسد وإذا حلت الهداية قلبا نشطت له العبادة الأعضاء أريد إلى كفاية يديك صاد وتاجن وإذا حلت الهداية هداية ديدك هداية دي الهداية دكتو قلبا في قلب نشطت الأعضاء حمني وكفر عنا للعبادة كفر عنا مرك حل لغة عربي كبدا حل العقدة تبديل هذا يحل حلا لغو كانوا وحل جودا جنود يوفر حل وأيضا ده جنود الفرع يا الله استعماله وفر أهل الحل والربد وأنا وحركر وحنا فركر حل بالمكان مدة حكوا نزل به أيضا عربي كجرتاوي ومضارع أيضا وكوي ماذا دول وجهين يحل ويحل حلول النمزر كيد وياه مركا لو حكوتي ماذا حل شيء وحلال كدغ قول هذا يحل حلا وحلالا مزر كيد لو كانوا وياه قاب كاسي كوتي مركا حلت مركا انت هدايه تراد وا حلال والحل فريادين waxay ogaataa in maalufkeedu uu badan isticmaalkeeda badan yahay maanta loo isticmaalay waxa ay ku jirto wax u macnaa dagid waa bimaana nazal shayaadiintii markii cirka laga xiray nabiga bixisiis ee soo dhawaatay ayuu imaamku waxa rabaa inuu wadan xogaa barakeeyo wax ka taabto markuu ilaahay quraankiisa ku leeyahay kale wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadiidan wa shuhuban
wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamci ilaana yajid lahu shihaaban rasadan markuu leeyahy o kale markii nabiga bicsidiisa soo dhawaatay cerka dhan waardiya la saaray malaaigta ilaahay lagu hereereeyey malaaigta ilaahay oo markaas ku hubeysan waxaan shuhub kale leeyahay waa xidigyo dabaaburo ah sida gantaal loola dhacaya shayaadiinta markaasuu imaamka agga halkaasoo marka la galay wuxuu yidhi bacatha allahu cinda mabcathihi shuhuba xiraasan wadaaqa canha alfadaau tadrudu ljina can maqaacida lisamci kama tadrudu di'aaba ricaau famaxad aayat alkahanata aayaat min alwaxyi ma lahu namxaau bacatha allahu ilaahay wuu soo diray cinda mabcathihi nabiga markii lasoo diraya agtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ashuuba gantaalo dabaaburadaas waay ashuuba ayaa la soo diray xiraasan xaal ay yihiin kuwo ku waardiyeynayo wadaaqa waxaa cariirtoomuu leeyahay imaamu buseyri mualifka radia allahu canhu alfadaau meeshii banaaneed xataa way cariiriya naqatay canhaa shuhubta darteed shayaadiintii meelay aadaan eeba waayeen ba cerka maxaa yeele nabiga ka hor alayhi salatu wasalaam cerka may u dhoweyn ta tagaan ay malaa'igta waxay sheegaysa waxaas in dhegeystaan isku dayi jireen marka wixii la soo afjaray bacatha allaahu markii nabiga soo diritaankiisa 40 sano uu dhawaaday aa marka laga guuray bacatha allahu ilaahi wuu soo diray cinda mabcathihi markii lasoo diray agteeda ashuhub gantaalaa yimid ba cerka soo daadanayo xiraasan ayagoo cerka waardiinaya wadaaqa canhaa shuhubtaasi waxaa ku ciriirtooma alfadaa meel kastoo banaan meel wax ka dhegeystaan male waa tiiliin wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamci ilaana qofka hadda isku dayani yajid lahu shihaaban rasadan wuxuu la kulmaya dheen gantaalaan caadi ahayn tadrudu ljina can maqaacida lisam wuxuu yihi markaas shuhubta maxay sameeyeen marka shuhubtaas tadrudu ljina jiniga ayay buriyeen can maqaacida meelihii ay fadhiga ku lahayen wa annaa kunaa naqcudu meeshay leeyiin lisamci maqalka ay ka buriyeen kamaa tadrudu di'aaba ricaaw dadka si u yaqaan ula hadlaa marka sida qowsaarada markay xoolaha raacaan camal ee dhurwaayga ariga ay uga buriyaan ila dhurwaay ma arki kartid ilan xoolo dhamaa qowsaar ka taa ilaalinaya mas-uula ku saaran waa burine malaa'igta ilaahay marka waxaa lagu hiraariyay cirka dhan waxayna haystaan markaa shuhub gantaalo ah oo xidigyo ah oo gubaya shayaadiinta waxaasaa lagu soo firdhinaa markaasay tegi waayeen shuhubta wuxuu yihi marka tadruduljin jinnigay ka burisay can maqaacida meelihii fadhiga u aadi jireen lisamci maqalka inay cerka dhegeystaan samada kamaa tadrudu di'aab waaya kamaa tadrudu sida u burisoo dha arricaaw dadka qowsaarada xoolaha raaco arricaa ah addi'aaba dhurwaayadasay uga buryaan iyo waraabaha iyo dabacaada iyo wax allaal wix ariga cunaayo famaxad aayatal kahaanati aayaatun min alwaxyi maa lahuna maxaaw famaxad way tirtay aayat alkahaana fahallowyaashii aayaddoodiyaa tirtay way tirantay waxaa tiray aayaatun aayadaa tirantay min alwaxyi ee waxyi ah ku bayaani sida fajtanabu rijsa min alawthaani mintaas oo bayaanideeda camal waay aayadahaasoo maa lahuna aan lahayn imxaaw wax tiraay aayadaha ilahayna wax tiraaya ma leh 1500 sano ka hor nabiga diin ugu soo dejiye ilaa hadda wax tiri karo iyo wax ka bedeli kara male ha dadka caqiidada xun macnihii unay gedgediyaan maahane hal xarafna kuma dari karaan hal xarafna kama dhibi karaan ilaah ka ilaaliyey intaasna dembigooda lagu badinaa qofka waa la addoomaystay diinta islaamka inuu qasa maaha diinta islaamka inuu gargaaro waay nicmo ilahay keena waa diinta islaamka famaxad waxaa tiray aayatal kahaana dadkii faalalowayaashii ahaay ee sixirka iyo xidigyada iyo fiirinay aayadoodii iyo waxay xujo ay wateen aayaatun aayadaa tirtir aayadaha qur-aanka hadday soo degeynba faalalshu wax sheegaa la waay faalalshuyaashii nabiga haddii la soo dirayay waxbuu ogaa waan kulligood waa wareereen oo min aayadahaasoo min alwaxyi ah aayadahaasoo maa lahuna aysan usugnaan imxaa wax tiraa aykan wax tiraaya mala aayadi haddii lala dagaalami lahay lamaa balaga sayiduna moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 25 sanata nabiga 25 sana markuu gaaray muxuu sameeyey tazawaja sayida khadiija bintu khuwaylid radia allahu canha nebiguu guursaday ayuu wax yar ka taabanaa marka markaasuu rabaa marka nebiga guurkiisi inuu wax yar ka yidhaahdo wara'atu khadiijatun watuqaa waazudu fiihi sajiyatun walxayaau waataaha ana alghamaamata wasarxa adalatu minhuma afyaau
وأحاديث أن وعد رسول الله بالبعث حان منه الوفاء فدعته إلى الزواج وما أحسن ما يبلغ المنى الأذكياء. انت اسبوع حري نبي عليه الصلاة والسلام يا سيدة خديجة قولكود إنه كتابته ويا ومن هي السيدة خديجة؟ يا هذا سيدة خديجة وأنا رضي الله عنها أولاد النبي قد أنا شيء إلا إبراهيم مهاني سيدي الشعب أويري رأته خديجة ذات التقى ملائكة الله قد ضلل عليه من الحر فاستيقنت نبوته عند رب الملأ أواتي لقد خضبت نفسه سرعة إلى نفسها قد حوت أملا وأخبر ذاك لأعمامه فقالوا رضينا ابنة الفضلة تزوجها من ولي النكاح فازت بخاتم الرسل فأولادها كل أولاده سوى إبراهيم من النوبلة. مجموع الحلوة وقتقينا سيغني wuxuu leeyahay marka fiiri marka say uulidii isku leeyihiin amaanta nabiga siirada isla qof kasta marka baxar ka yartay gobiye markaan majmuul xalwa sayidi shacabdi nabiga siiradiisa oo barzinja soo ka tarjumayo wuxuu ku nadmiyay baxar kale baxar mutaqarrib sayidkan wuxuu ku wado baxar kale baxar khafiif wara'atu way aragtay khadiija gabadha khadiija liiraado wal xaal atqa alla ka cabsiga iyo wazuhdu adduunka ka fogaashahaba sajiyatun suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dabeecad ee u tahayba wax dabiici waay sajiya waxaa la sheega markuu yahay dabeecid oo gariis ah qofkan oo ku dhashay waay wax iktisaaba lama rabo maalan qofkii waa la tarbiyeyey qof kale aathaar ku yeeshay qof saalix oo fiican loo dhiibay markaas oo fiicnaaday waxaas marka sajiye maahan qofkaasaa sabab u ah laakiin nabiga calayhi salatu wasalam waa lagu dhalayba markuu yaraa ciyaalka markay raashinka dafdafayaan nabigu weliis raashin ma dafin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasoo ku ammaan adeerkiis abu daalib raashin xataa nabigu weligiis ma dafin nabigu waa baahanaya ma dhihin markii baahi ay qabato marka waa oomanaha ma dhihin nabigu ma qayliyan sida qof fiin camal u dhaqmay aad ugu deganay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wara'atu asayida khadiija nabiga aragtay wara'atu khadiija nabiga aragtay wal xaal atqa la ka cabsiga iyo wazuhdu adduunka ka fogaashaha adduunka xabba lagu filan waa zuhdiga lagama wado qofka inuu faqriya waxaa laga wadaa qofka in qalbigiisa ay ka baxdo wax la xubu dunya adduunyo iyo xoolo inuu soo qofka rabin laakiin qofka taajir ha door adduunyo diinka ugu adeega markaas waa loo baahan yahay qof zaahid oo xoolo haysto ilaahay laga barya ilaahu zaahid diga ilaahu xoolo isi xoolo diinka ugu adeegaya markaas ilaahay adduunyo marabtid sajiyatun dabeecade u tahay wal hayaa iyo xishoodka fihi nabiga dhaxdiisa wax caadi ka tahay wax la soo kirisay ma waaya وأتى نبي يمد صلوات ربي وسلامه عليه وأتاها خديجة يمد أن الغمامة ضرورته وصرحة جيت كبا أذلته وهو سنيس نبي هو سنيس سوا مركز خديجة أركيسا أذلته حكو سنيس أفياء خاصة سياله أو منها لوذ حقه ذكاذ جيت كان هو سكيسو استعماله ضرورة هوس كذا استعماله نبي رتي جيل أسوق صعد أي وجد كمرايو أي السيدة خديجة كركارت أيدو قبل ده حفريس ويفير السي وحي وجيل ويس قفل بصاص عطو يعني قرحة كركريس أرض الحجاز أيا هيسي النبي عليه الصلاة والسلام حقبتها إنه راب داي هما وكجراب إلا ملائكة الله هو سنيس سيدو كلام يسرى وشاقة مرة إسلا صفرين أو وشاقة النبي عليه الصلاة والسلام ما يسرى يا وحي يمدين جيد هل جيد ماله كويا بعض وبنان جيد كمركة دي يعني بعد الزوال هوس كيس هل ماله بحا halkii meel u baxay bacda zawaal galab ay heeday waxa fadhiisay niman odayaala nabiga kaleey salaatu salaam inuu dardaro mar rabo dadkii hoosna waa rabaa geedka wuxuu soo leexday inay hoos helaan dhinaca quraxda iska fadhiisay nabiga kaleey salaatu salaam dhinaca quraxda markuu fadhiistay geedkii laamihiisa ee dadkii hoosihay odayaashii ayaa intay soo leexdeen ay nabiga hoosiyeen salawaatu rabbi wa salaamu alayhi saasi culmaa siiro dhan leeyihiin waay nabiga mucjizaadkiisa iyo raasaadkiisa kamid tahay وحيو عبرها مركا واتاها سيدة خديجة ايا اتمد ان الغمامة ضرورته والصرحة يجيت كبا اذلته نبي هوسيسي افياء وهوسيال كذا جمع في واي افياء مركي ليه وفيونا والو جمعيا فيو ما انت افياء يكون في عند قبل انه استعمال الشيخ فيونا والو جمع كرا افياء هوسس ياشد اي كوسيسي او منهما جيت كا ضرورته كا هذا جيدنا waa hoosiye oo laamankiisa nabiga u soo jeesteenba geedka waa hoosiya umada dhan hoosiya laakiin geed hooskiisa dhinacan u baxda dhinacan kala ka fadhiisato wuxuu ka soo doona
may amaa nabiyullaahi muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh geedaha way yaqiineen way salaami jireen qad sajada lahu shajaru walxajaru walaa yasjudaani ila linabiyin awaa barsinjan kusoo qaadanay waan ugu tegaynaa mar kale. asayida khadiija marka waa aragtay isla markiina waxay ogaatay in meeshaa nuur uu kasoo socdo. sidoo kale akhbaar badanaa maysara ka siiyey, akhbaar badana waa haysataa. wa axaadiiu ana wacda rasuulillaahi markaas wa axaadiiu ana wacda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa la yabuuhidiisa wararkii ka dhacay, wararkii imaanaya axaadiistii imaanaya sheekooyinkii xaana alwafaa oofintoodiyaa dhowaaday minhu min allah ilah xaggiisa laga oofiyo bilbicthi nabiga soo bixintiisa. wax walbaa la ogaaday, wax walbaa la sheegay, wax walbaa faalshow sheegay. waxaa la ogaaday marka akhbaartan la isku hayo nebiga lasoo diraa leeyahay horta waktigeedu inuu dhowaaday nebigeen nabiyullahi maxamed uu yahay. maxaa yeele reer maka o dhan waxay u yaqaanaan maxamedul amiin, qof magacaas loogu quuri waa laga waaya maka o dhan. nebigana qof maxamed dhahaysa male, nebinimina weli looma soo dirin. wa axaadiiu ana wacda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa la yabuuhidiisa axaadiistii sheekooyinka ku yimid, axaadiis maanta waa sheekooyinka ku yimid xaana alwafaau in la oofiyaa dhowaatay minhu min allah ilah xaggiisa laga oofiyo oo balbici soo saaritaankii lagu oofiyo. saasuu leeyahy buusiri waay. kanuu kusoo gabagabaya afartii marka oo khadiijo ku saabsaneed uu leeyahy fadacathu ila azawaaji wamaa axsana maa yablugu lmuna aladkiyaau. fadacathu nabigay u yeertay meesha cabdi ka yiri waa laqad qadabad nafsahu surcatan ilaa nafsiha qad xawad amala loofay ku naqatay asay nabigu bandhigtay inay jeceshahay. fadacathu waa u yeertay u leeyahy marka imaamu buusayri ila zawaaji guuri ugu yeertay wamaa axsana maxaa ka wanaag badan. tacjubkii wamaa axsana samaada lii jira waay. wamaa axsana maxaa ka wanaag badan, maa shay maxaa ka wanaag badan oo yablugu ladkiyaau dadka caqligale ay gaaraan oo almunaa hididiila ah. hididiilada iyo rajada dadka caqliga le waxbay rajeeyaan, markay rajeyaan ilahay rajadu u suurta geliyaa. ila wix caqli lagu raaj horta marka hore ilahay ku sii waay. ilahay qofku caqli siiyaya marka hore wuxuu la maagan yahay caqligiisa amba cilmiga lagu sii bara amba xoolow ku helaa waxbaa sabab ay usii naqanaa caqligiisa. ilahay ku hoojimaya qofku caqli ilahay siiye, caqliga jawhar waay. marka sayida khadiija waxay dhakiya ay ahayd. sayida khadiija hiya afdalu nisaa hadihi lumma waay. sayida khadiija laakin saa u niri bacda bintiha asayida faadima, bacda bintiha asayida faadima. asayida faadima ka bacdi ee gabarteeda ah hadihi lumma waxa uu fadli badan asayida khadiija. marka markii laloo asayida khadiija hiya afdalu nisaa hadihi lumma horaha la ordin waraa ka dambeeya bacda bintiha gabadheeda kadib waay asayida faadima. asayida faadimani inay ummaddan u fadli badan tahay laa khilaafa waay. laakiin nisaaulcaalamiin haddii loo cashirka horan kusoo sheegin inay lambar laba ku jirto waa yahay. afartan yartaan ku daraynaa marka cafwan. wa ataahu fii beytiha jibriilu walidilubu fi lumuuri irtiyaau faamaadat canha alkhimaara litadri ahuwa alwaxyu am huwa alighmaau faاkhtafaa cinda kashfiha raasa jibriilu famaa caada ou ciida alghidaau faاstanaarat khadiijatun anahu lkanzu aladii xaawalatu walkimiyaa. afartan waa isku xiran yihiin waay. markaasuu wuxuu yiri imaamka faataahu nabiga waa u yimid jabraiilu, dabcan saasay u qoran tahay kitaabada qaar keyga saas u qoraa jabraiilu hadii loo jibriil hadii loo luqada isbedelay maane waa malakul jibriil le waa sayidul malaa'ika jibriil, malaa'igta ilaahay sayidkoodii waay. tobanka ugu fadliga badan leh ayuu usii fadli badan yahay. malaa'igta booskaas ugu jiraa waa mucallimu alambiyaa. wa ataahu rasuulka waxaa u yimid jabraiilu xoogaa gabaygaa lagu toosiyaa jibriil. maanta meeshan waxaa uga haboon baxru khafiifka in la dhaho jabraiilu. jabraiila u yimid fii beytiha asayida khadiija gurigeeda xaal uu nabigu ku sugan yahay. sayida khadiija gurigeeda ku sugan yahay. asayida khadiija qof yaab lay aheed waay radia allahu canha wa ardaaha. waayah litadri si ay u ogaato maye waxaa leedahay walidilubbu caqliga midka u saaxiibka ah irtiyaau aragti amba fiiraa ugu jirto fil umuuri arrimaha. ilahi wuxuu yiri factabiruu yaa ul absaari. waxaa la rabaa wax yar haddaad aragto waxaas inuu caqli kaaga kordho, dhib hadduu dhaco inuu caqli kaaga kordho, dheef hadday timad inuu caqli kaaga kordho, inaa iska xiran tahay lama rabo dabaal camal. marka wax bay dareentay sayida khadiija gabar waxay aad u caqli badan
reer bani asad sayida khadiija bintu khuwaylad bin asad bin cabdilcuza bin qusay al dhahaa intaas bisay nabiga isku jiraan nasabuha hiya yajtamicu nasabuhu hiya wa rasuulullahi fii qusay ku kulmaan nabigu meeshuu ku yahay maxamed bnu cabdillah bin cabdilmuطalib bin hashim bin cabdi manaaf bin qusay marka inay qurayshta dillu tahay halkaasay nabiga iskaga soo dhacayaan waay marka wuxuu yihi waataahu jibriil waataahu waa u yimid nabigu u yimid jibriila yimid fii beytiha xaal uu ku sugan yahay guriga khadiijo u yimid ilan waa dalabta markii la yidhi ehelkia loo sheegay aroosaa dhacay ayadaa guriga weyn laheed oo hanti badanay laheed ayadaa xoola badneed quraysh gurigeeda la degay gurigeeda ayadoo ku sugan ilan awlaaday haysatay sayida khadiija isku totoosneed qof weyn oo 40 sano jireed laakiin gabdhaha quraysh markay 40 jiraan hadda gabdhaha qurux badan oo ilaahay oo u doorta waayo dadkaas nabiga inuu ka dhalay calayhi salaatu wasalaam 40 jirkiina camal ma hayn isaka darsamin wax u sawirmaayo bidcada iyo dadka xaqiraada nabiga ku mashquulo kale ku sawirmin 40 jirkood waxa dareemay 6 cunug nabiga u dhashay salawaatu rabbi wasalaamu alayhi 40 jirkood 20 jirka maanta joogto amba 20 jir aan qurayshayna ka qiimo badan yihiin walidilubbu jaceelka midka u saaxiibka ah waxaa ugu sugnaaday irtiya u aragti fil umuuri arrimaha waxay isleedahay marka nabiga jibriil uu imaahay asoo guriga joogo ayadoon wax noocaas aan arkin ee wixii istiri nabigu waa isbedelayay ama wax jiraan nabiga la soo saara iyo wax badan waa maqlay ninkan waa arka soo malaa'igtu hoosinayso waxaa ii sheegay wiilkii xoolaha u raacayay asigana wuxuu u soo tabiyey maysar in geedka uu nabiga hoosiyey wax badan ayadoo isku dhudhufsayso oo shaki qabto ee waxay istiri marka waa taloo dadka baqbaq ka fiiri istiri marka fa amaadat canha way iska feeday alkhimaara shaashka wejiga u saarnaa iska feeday litadriisi wax u ogaato habeenka waa la jiifana nabiga in loo imaanaya in kale wejiga iska feeday istiri ahuwa alwaxyu waxaa nabiga bedelaya waxyi miya am huwa aliqmaau mase waa jiro oo miir dabool ah nabiga wuxuu isku bedelaya fiidki waa fiican yahay haddana habeenka waxaa arkaya soo miir dabool idudub ku dhahayo si wax u jiraan fa amaadat way iska feeday wa amaada lahu xujubu alanwaari aljalaaliya waataan barsinji kusoo qadanay fa amaadat way iska feeday canha xaggeeda alkhimaara khimaarka iska feeday litadrisiya wax u ogaato waaya ahuwa alwaxyu waxyi miya am huwa aliqmaau mase waxay tiri waa jiri waxaan miir dabool waa inaa ogaadaan rabaa tiri fakhtafaa waa kaas ahay jibriilna waa dhuuntay waa isqariyey cinda kashfihaa markii ay feeday agteeda ra'sa madaxa baa dee iska feeday jibriilna waa gembista wa fakhtafaa waxaa dhuuntay jibriil waa dhuuntay cinda kashfihaa asayida khadiija markii ay feedeysay ra'sa madaxa markii ay feedeysay famaa caada jibriil sooma laaban ow ciida alghidaau ilaa an acaadat ghidaa'an minha ilaa wejiga ay ka daboolato madaxeeda ay ka asturato jibriil sooma laaban jibriil gabow u siiyey waa isqariyey ina isqari kara waa isanqaafka baxa dooro guriga korka feeda dooro awooddaasaa ilaahay siiyey asagoo binaadin u egna waa imaana markii allaala markay wejiga ee dadato oo usoo laabanaa nabiga caley ma arkaysa marka markii wejiga iyo madaxa ay feedahaysanay jibriil asaa isqarihayo markaasay ku wareertay caqligale ka cabireen maahane jibriil ma arkin arta looguma talagelin ambiyada ilahi loogu talagalin arkaan fakhtafaa jibriila isqariyey cinda kashfihaa asayida khadiija markii ay feedaysa agteeda ra'sa madaxa famaa caada jibriil sooma laaban ow ciida alghada saas markuu leeyahy ow ciida alghidaa markuu ghidaa waa dabool ow ciida alghidaa ilaa an caada ghidaa'an minha ilaa wejiga ay ka daboolatay iyo madaxa sooma laabanayn saasaa ku macnaynaysaa waaya fastanaarat khadiijatu anahu lkanz zuladii xaawalathu walkiimiyaau maxaa ka ratib ma arrinkaasi inay ogaatay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dhaxal inuu yahay nabiga keed inuu yahay nabiga dahab aan la heli karin ayay ogaatay waaya fastanaarat waxaa u iftayna marka sayida khadiija waxay arkaysa male caqligeeda ka dhamaystirantay fastanaarat waxaa u iftiinay khadiijatu gabadha khadiija la yihahdo anahu nabiga alkanzu inuu keed yahay dhaxal ah kanzi luqadda carabi waxaa lagu magacaabaa almaal lmadfuun xoolaha la duugay alladii midkaasoo xaawalathu ay hididiilinaysa ay rabtay iyo walkiimiya o dahab inuu yahay nabigii ogaatay fastanaarat waxay ogaatay khadiijatu gabadha khadiija ladhaa waxay ogaatay annahu nabiga alkanzu inuu yahay dhaxal iyo keed inuu u yahay alladii midkaasoo
xaawaladhu ee hididiilinaysa isku dayeysa inay weligeed ay gaarto heerkan iyo walkiimiyaa u dahab allahuma calimna ma yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وإلى اللقاء حظا إن شاء الله.